halkan oo suuqa beerta ee degmada waaberi ee gobolka banaadir xaal waxaa ka kacay dab geystay khasaare hantideed. In ka badan 16 dukaam ayaa la sheegay halkan inay ku bashbaaleen. dabkan ayaa markii hore ka kacay maqaaxi ku taala goobta, waxaana markii dambe uu ku sii faday goobaha ganacsi ee maqaaxida ka agdhowaa. Ilaa 16 goob oo isugu jiray dukaamo iyo makiinada ayaa goobta ku bashbaalay. Qaar ka mid ah ganacsatada hantidoodu ku waayay dabka ayaa inoo sheegay in dabku uu kacay abaar 8 fiidnimo xalay, waxayna sheegeen in dadaal dheer kadib ay ku guuleysteen inay damiyaan. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin cid ka tirsan maamulka degmada Waaberi iyo maamulka gobolka Banaadir oo goobta dabka uu ka kacay soo gaaray. Waxayna ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen in gurmad degdeg ah u fidiyo, maadaama ay yihiin dad danyara islamarkaana aysan awoodin in ay dhistaan goobihii ganacsiga ee ka gubtay. wallaahi dariinkayga aad uu murugsan yahay. haddana masiibo ilaahay keeni waaye, yacni waa iska samir qabaa, yacni wixii ilaahay keenay goorma mu marka yacni qarashka intuu ku gubtay cadi dukaan walba markii aan soo qeybo yunaan 16,000 waaye, waa gaadhaysa qofkiiba, waa ku gubatay. yacni waxna u badbaadi, yacni malaha wixii dhan waa isku dhilaaleen. maamulka degmada xalay waxba ma arkin, yacni anigoo 4 doonane markaan 4 taraabix u socona waxaa la yidhi hay suuqiya ululaay, markaasaan soo wada oran nimal meeshiisa ku soo oran. dukaan yaraa xaku ku lahaa, waa u shaqaysa waa ilma agoon yihi narjaa u shaqaysana nar aad markaa lay soo sheegin inid wax maanta shay aan keenay male hal wax yaala male wax kastan ilaahay naadiis waaye ilaahu kunaadinna ku shukurinaynaa. waxaan rabnaa in wax nala qato oo mootaa kuleh, waxaana ka leenaynaa xoolo muslim waay dhiig karaaqda dhiig waa igu kacay naxaa suubina asana waxa u daaqa in la taakulayaan oo wax loo qabtaan oo na kaalmeeyaan wixii hantida inta ka baabaaday anaka waa nalaga radaa meesha loo dhiso in wax nala siyaa jecelnahay dadka wax ka helay. dareenkeen aadi aadi aad u kacsan yahay anaga ebel waxaa ahayn xoogsataan ahayn waxaan ku shaqaynaynaa xoolo islaameed waayo waa soo qaadanayna waa la facdaynaynay masaariifteena iyo nolosheena aan ku maarayn jirnay. maantana qadarta allaan ugu dhacday alxamdulilah. maanta cidaan aysanayna ma jirto. waxaan hadda u baahannahay gargaar bini'aadannimo waay in meeshi nala dhiso, qashinkan burburka naga soo gaara naga qaado, anagana haddii taakuleen aan heli karno nala taakuleeyo. annagu horta ma jooginin oo dad meesha xoogaa kasii dheer baa ahayn, isla markii aan maqalayna waa soo oranay soomaad gal. inkastoo hadda annagu aan isleenahay waxbaad badbaadin kartaan oo ilaahay badbaadiisa waxaan ahayn aan la badbaadin kara aysa jirin, laakiinse haddii ay noo soo dhaqsan lahaayeen cabashada aan filinay oo qolyaha biyaha wadaa inaan badbaadi lahayn oo 16 qaar badbaadi lahaaya hubaa way nagu dhegaysteen heer waxaan gaarin aan inta qadka u dhigna aa u tuurno. marka hadda dukaamahan ku lahayn meesha waa ku ganacsanaynay dadkii ganacsigaan ka mid ahayn, xataa ilaa iyo saacaddan waxna ku yimaado oo qashinkii naga xaaqa degmooyinkii ma hayno. badaraa lagu iibinayo, khudaaraa noogu xeraysnayd, badaraa noogu xeraysnaa, dukaamaa noogu xeraysnaa, wax walbaa noogu xeraysnaa. waxaan kasara dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in ay horta marka ugu horreysa awalan ay degmooyinku noo yimaadaan oo qashinkan aan ku dhex jirnay qurunkan naga xaaqaan. wax maamula oo noo yimid ilaa iyo saaka ama nasoo kor istaago oo shaatigooda aan qoosan karna ma laha, waa in ay noo yimaadaan, waa inay naga xaaqaan, waa inay dhibaatada walaalkood ku dhacda nala qaybsadaan. soomaad garan wax isisiinta ilaahay subxaana qaadira u qabnaa, laakiin marka u horreysa hididiila maba ka haynaa anaga wax degmo la yidhaahda. degmooyinka waa ka tirsannaa, canshuuraan bixinaa, waa u jeedaa maalin walba lacaga baloogaa nala siiya. ilaa iyo haddeer wax noo yimaada gobolaa noo imaan, degmaa noo imaan, maxay ku dhacday? taas waa ka rabnaa degmooyinka annagu iyo gobollada gobolka lacagtu gaartay iyo degmooyinka. gobolku xalay inkastoo uu yimid oo uu baabuur keenay, haddana waxaan ka codsanaynaa in ay isu xil saaraan in ay noo dhisaan. dad masaakiinaan nahay, dad tabar daranaan nahay, agoomaan leenahay, wax walbaan leenahay. haddii dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaan noo xaaqdo noona dhisto. nio khasaaraha isoo gaaray waxaa ka mid ah 2 matoor iyo 3 makiinadood ayay gubatay. 3 makiina iyo 2 matoor ayay gubatay. wallaahi ugu yaraan dhowr sano suuqan 2 dumis 3 dumis inuu galaya umalayaa ilaa halaas waa deganay, ilaa halaas waa deganay. maxamed axmed mursal, sabni stiifi, magaalada muqdisho.